dhacdo qalbigaaga taabanaysa. Dhacdadan ayaa ah mid murugo iyo naxdin xambaarsan. Faadumo cabdulaahi aadan ayaa waxaa gacanteeda ku dishay walaasheedii ka yareed ee Naciima cabdulaahi aadan. Dhacdadan murugta iyo naxdinta iskugu jirta ayaa waxay ka dhacday magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Faadumo cabdulaahi aadan ee gacanteeda ku dishay walaasheedii ka yareed, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku kalifay dilka walaasheeda iyo qaabkii ee dabanka ugu dhigtay markii ay doonaysay walaasheeda inay gacanteeda ku disho. Haddaba daawadayaal, inta aanan barnaamijkaas oo dhan idiin soo gudbin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo laagarayso. Taasi muhiim ayay noo tahay. Sidoo kale channelkeena subscribe noo saarto gombaleelkana afro si aad ula socoto barnaamijyada iyo muuqaalada aan halkan soo gelinno. Mahadsanid. Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dhacdadan waxa ay ka dhacday magaalada Goldogob, sidaan horey idinkugu soo sheegayba. Faadumo cabdulaahi aadan oo ah gacan ku dhiiglaha dilay walaasheeda, waxay inoo sheegeen qaar ka mid ah familka qoyskaasi in sababta ay u dishay walaasheeda ay ahayd arrimo la xiriira markii qoyskoodu usoo bandhigeen labadooda mid ka mid ah in loo wadi doono dalkaasi USA. Labada gabdhood ee midna nooshahay midna dhimatay, Allah u naxariistee eedadood, oo ku nool dalka Mareykanka ayaa qoyska waxay u soo gudbisay arrin ah in labadooda gabdhood mid ka mid ah ee u wadi doonto dalkaasi USA, balse ayagu soo kala doortaan labada gabdhood midda iyadu ay u wadayso. Qoyska oo isla tashi dheer kadib ku tashaday gabadha weyn in la wado oo ah Faadumo, waa gabadha gacan ku dhiiglahaye, ayaa go'aan intaas ku gaaray, balse qoyska go'aankoodu waa isbedelay isla waqti yar kadib, oo waxaa labadooda lagu wargeliyey in la wadi doono Naciima oo ah marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee. Faadumo ayaa ka xumaatay hadalkaas ka soo yeeray waalidiinteeda iyo go'aanka ay gaareen oo ah in la wado walaasheeda ka yar ee Naciima. Waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka takhalusto walaasheeda ka yar oo halkaas ku disho. Waxa ay samaysay xilligii iskuulka ayay ka soo waday, oo waxa ay tirina soo wad waxay geysay magaalada bannaankeeda, iyadoo halkaas midi intay ula soo baxday ilaa 10 mindi ku dhufatay, kadibna uga soo tagtay halkaas iyada oo dhaawac ah oo dhiig baxaysa, una soo sheegtay familka, balse familka iyo booliska oo wada socda ayaa gurmad u fidiyey gabadhii dhaawaca ahayd ee magaalada bannaankeeda ay kusoo dishay walaasheeda. Balse nasiib xumo, markii isbitaalka la keenay kadib waxa ay u naf baxday dhiig la'aan, oo halkaas ayay ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Waa dhacdo murugo iyo naxdinteeda xambaarsan. Markii qof walaalka ah aad gacantaada ku disho, ama qof jirkaaga ah, Ilaahay sababkaaga ma dhigo qof aad isku naas soo nuugteen oo jirkaaga qayb ka mid ah. Faadumo waxaa hadda gacanta ku haya laamaha amniga, balse ilaa hadda wax go'aan ah lagama gaarin, oo waxaa taala tacsida walaasheeda. Haddaba daawade wixii ku soo kordha dhacdada naxdinta badan waan idinla soo wadaagi doonaa oo waad idiin soo gudbin doonaa, balse muuqaalkan murugada iyo argagaxa leh waxaan kaa codsanaynaa inaad sii sheergarayso oo la wadaagto dadweynaha Soomaaliyeed si ay u arkaan dhacdadan murugada iyo naxdinta badan. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe saarto, gombaleelka furato, waadna ku mahadsantahay daawashadaad muuqaalkan. Daawatiinta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah. Sidaa iyo nabadgelyo.